safiirka amazon iyo qaybta ay noo keeneen waagoo mahad celihiina aad iyo aad aynu u mahadsan yihiin wax allaale iyo inta ay noo keeneen ay noo sheegeen oo marakacnay cooyinka iyo bustada iyo waxilaa hal maalo waxaan rajeyhiinaa sida uu sheegay inaysan ku filnayn dadka wax la keenay laakiin ay maaragtay ay yihiin wax maaragtay intii ay gaarto caawin karo I wanted to give a warm welcome and thank to Amazon for their unlimited support at Hirshabelle Estate, taking opportunity on these journeys to underline that the need of the Hirshabelle is bigger than one activity, hoping that his humanitarian department will work with us in many different needs of Hirshabelle Estate. We bring out to you